بسم الله الرحمن الرحيم. وحن ما انت هلكن ايربود كارجيسا كرون كعقال انتراشنال كسو دويني محمد ورسما علي او ها سفير كوري اد سمالان فدي جيبوتي كاسو ما انت كسو نقدي دلك جيبوتي او نكو سو دوين هلكن نقو اه حسبي ودني مدحدي سي او دياشي سي اويكي سي انت ما حن كو فرحسن هاي حبنا ادو قاليه oo qaranka halbowlku ahayd oo qiimo badnayd oo taariikhdiisa yaalkeed dalkana rag iyo hoggaanka ahaa ee hoggaanka ahaa qabsigii dalkana iyo xoreyntiisii dib u dhiskiisii heshiisintiina ku ahaa raggii ku suntanaa inuu maanta maxamed warsame ku soo digo rogtay xisbiga wadani isagoo oo doonaya inuu cududdiisa maskaxdiisa iyo muruqiisa aan isla kaashanno annaguna haddaan ugu faraxsannahay waxaan ku soo dhoweyn doonaa maxamed biixi mahad leh mar labaad sidaa uu xamar jiiri waxaanu aada iyo aada halkan ugu soo dhoweynaynaa maxamed warsama cali oo ah madaxdii ummaddan ugu waaweynayd safiirkii hore ee dalka jabuuti inoo fadhiyey ee awoodeen siduu wax uga qabtay labada waddan iyo xiriirkooda sidaa uu xamar jiuu sheegay maxamed waa nin ummaddu taqaana waa madaxdii qaranka waa raggii halkan ka soo halgamay ee ummaddan maanta xorriyadda haysata oo nafsi soo huray waa nin ummaddoo dhan aad iyo aad u taqaano sharaf gaara aniga ii tahay waan wada shaqayn jirnay wuxuu ahaa safiirkaygii markaan wasiirka ahaa anaa magacaabay waxaa shaqada looga sii daayana waxay ahayd wadani baad la xidhiidhaa waxaan ugu faraxsannahay maanta inuu maxamed xisbiga wadani uu ka mid yahay xisbiga isbedeldoonka ah waa arkaysaan maanta waddankii dabeesha caafimaada maraysa waa arkaysaan shacbigii reer somaliland min daraf ilaa daraf inay maanta waddani ku soo wada biireen waa arkaysaan cududii iyo quwaddii aan ummadda tusnay waxaanu mar labaad leenahay ku soo dhowow dadku waa saasay ugu soo qulqulayaan xisbigan waa xisbigii isbedeldoonka ahaa ilaahay idinkeed isbeddel khayr qabaanu idiin keeni doonaa oo waddankan waanu badbaadin doonaa mar labaadna waxaan ku soo dhoweynayaa ambaasadoorka maxamed warsame ku soo dhowo ambaasada بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحير أو قابن بان ودن كما قرنا إما كسومال لان ونختار كل مقرنا نختار أن نبدا كل نغضي الحمد لله ويصور لما ذي نختار كي ونصور نغضي أنا وسيدا وسير كل شيء جاي سفير كي لكن شو تبانا لو واحد يسألنا برضو ودن ولا ليا وحيد هذا يحس فيه ودني هي تسود ويسه waxay ilaahay baarlamaanka kuwa mucaaridkaad soo dhoweysaa ninka safiirkii markuu waddan kala joogo qarankoo dhan buu safiir u yahay xisbi keliyana uma aha dowladdoo keliyana uma aha saddexda inta xisbi qaran iyo dowladdaba wakiil buu yahay waxay dabeetee go'aansadeen inay yidhahdaan shaqadaanu kaafaysina wax dhiba ma leh jabuuti waa waddan intaar leh jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geele waa madaxweyneha keliya la ictiraafsan yahay ee soomaaliga ah waa nin kelmaddiisu socoto caalamka waa ninkii halgankii labada galabnimo la soo kixin jiray ciidankii xeebta ninkii xeebta jooga garanayay ismaaciil waa nin reeraha ah oo reer somaalilan ah oo ab iyo isir u ah inan yaroo xamar ku dhashay baa caqdigiisii inaga kaxaysto inaga qaatay waxba weyn ka qabsan kari weyn ninkii sidaa iyadoo dowladdii soomaaliya jirto u bareedhay inuu slm caawiyo ayaynu waxba ka qabsan karin waa nasiib darro waa nasiib darro kulmiye slm sheeganaya waa nasiib darro inoo keenay waanu ka xunnahay sababaha ugu badan ee aniga xisbiga wadanaan u gelaya waxa weeye in loo darso dib loo qiimeeyo siyaasadda somaliland oo sidii wadamadan jaarka tanna waataynu ku qaxnay tanna waa ninkaa ilaa maalintaynu dab qaadnayna caawinayay sidii labadan wadan priority xisbiga wadani ee isbedeldoonka ah ee mustaqbalka waxaanu ka rajaynaynaa oo nagu soo galay inaanu siyaasadda hore bedelno iscay iyo meel layska caayo iyo microfon layska caayana waa ceeb waxba ma taro dadka bulshada codkoodunbaa dadkani ku kala bixi doonaa nin nin u xidhanna ma jiro nin nin u addoonsan karaana ma jiro muslim kuma cadiibsamo waloon madaxa kaa goyn markaa ninku fartiisa ah ayuunbuu waxna ku dooran karaa laguna ridi karaa annagu waxaan leenahay dabeeto xafadi ma jirto buuq ma jiro dhibi ma jirto doorasho dimuqraadiyan rabnaa qabyaalad ma rabno reerna dhiman maayo reerna noolaan maayo
نينو بادي عدونا لبن ندع ما يعني سدح إني وردي لبن نينو بادي عدونا ميدون بصوب عدونا ميد كاسنا قولا معها كلا قبض يعني قولا ما دمان استمانا دعيسو ولا وذا نوران يا برينو وين وذا شوقي ناسانو بالله وذا بدي يا وبالله توفيق ده السلام عليكم.